kadib musiibadii ka dhacday wabiga Tana River ee ku soo fatahay wadada buundada marta ee isku xirta Garissa iyo Nairobi halka oo shalay gabaldhaci dooni sharci darro ah oo siday dad kor u dhaafaya 10 qof oo soo goynayay wabiga dhankani Garissa ay ku qallimbitay biyaha dhaxdooda ilaa hadda gurmadkii xalay ee ilaa maanta socdo waxaa la soo badbaadiyay 23 qof waxaana meydkooda la soo helay maanta laba dumar ah oo ay ku jirto gabar da'yar oo reer Garissa waxaa ilaa hadda maqan 18 qof oo 6 ka mid ah ay qoysaskooda soo wargeliyeen hay'adaha iyo dawladda halka 12 kale lala yahay wax soo sheegtayna aysan wali jirin Si kastaba ha ahaatee, waxaa wabiga soo fatahay ee jaray wadada halbowlaha ee marta Garissa iskuna xirta gobolka Waqooyi Bari iyo Kenyada kale booqday gobanaha Garissa Mudane Nadiif Jaamac, laamaha ammaanka iyo hay'adda badbaadada ee Laanqeyrta Cas oo howlgalka badbaadada halkaasi ka wado. Horta waxaan rabaa inaan awalan aan tacsiya u diro dhammaan dadkii reerarkii walaalaha ahaa cidihii laga dhintay oo hubsaday in maarta dadkoodii maarta ay dhinteen horta u tacsiinaya Allah uu naxariisto inta dhamaatay kuwa kale oo badana way maqan yihiin caruurtii waa la'yahay ama dadkii waa la'yahay ayagana waxaan leenahay Ilaahay maartay ha soo aruuriyo hadday nabad yihiin haddii maarta tooda ay gashan Allah uu naxariisto ayagana طبعا واحد دعاي مصيبه وين ويان او ان عادي اهين مصيبه رن هانتي انكستو اد مصيبه ده كل قدر بو كدعه لكن مصيبه انا اسكو كان ويان ما هي لي نمبر 1 هورتا بيهان هذا سدن مارتي هذا ميشن اركينو او ولي وانا قيبتي سو سكيت اهد او بيهد ايري هين با هوغاس كشن قره كيرهايا marka meshas kore oo biha ay aad iyo aad u balaarin yihiin in dadka ay u soo bareeraan dhahan waan gudbayna khalad weeyaan dadka waxa weeye waa in maskaxda la isticmaala in la sabray ahayd oo sabar la muujiyo oo bal xogaal iska rafaado intii maartay loo bareer lahaa biyaha socdaan laakiin ummadeena sabar ma leh degdeg baan laga abuuray number 2 dad mujrimiin ah oo raba inay ka faa'iideystaan xilligan oo kale oo dadka ma aragtay ay durfaysan yihiin baa waxaan leeyahay ayagana dambigan qayb weyn ka qaatay lin aan garanayn wuxuu yahay baa soo orday laba boot oo sakaraad ah boomaraha lama ka soo qaatay sidii la sheegayo license la'aan ah waxba aan saarneen wuxuu dadka ma aragtay lagu difaacay jilja aan saarneen markaasuu bootkii buu soo buuxiyay dadka ka soo buuxiyay markaas boot buuxdo baa haddana xoog uu ku dhaxmariyay biyihii biyo socdaan oo ayaga xoog ku socdaan marka waxa weeye waa reckless waa macnaha waa nin aan bini'aadamada ka baxsan weeyaan oo khayn ah oo dila weeyaan maxaa ninka aminkan duruuf yaan lagu jiro oo waliba la ii sheegay inuu yaani halka tripka ah qofka uu ka qaadayay maxaa dhahay 1,500 macnaha waa nin u soo dhigtay inuu shaqo uu ka helo meesha uu ka fara qabsado labadan maalin ama saddex maalin oo dhibaato ay taagan tahay waa mujrim oo rab inuu ka faa'iideysto ummadda waqtigan duruufta lagu jiro haddaba kaasaas waxaa sameeyey laysan muusan qabin boodka waxaa la rabaa boodka horta inaan dadka aan laga badinin uu ka badiyey laysan ma qabo waa dambi labaad boodka waxaa rabaa in maarta dadka wada inay yihiin dad maarta khibrad u leh maarta oo maarta oo experience u qabaan ma leh maarta experience ma qabo dadka oo maarta baash wada experience ma isan qabin boodka wax saarna oo safety jackets iyo wax maartay midna ma jirin marka haddana maartay speed iyo xoog asoo ilaahay ka gaarsi soo noqo kuwa kala qaad marka ninka horta waa mujrim raqam 1 waa nin dhalim ah horta ninkaas ila raadiyay weeyaan nimankana waan u sheegay waxaana ninka oo aan la qabaninba oo aan la soo qabanin khaainkaas wax maartay horta suurgal ma jiraba marka horta taas intaas aan uga baxaya midda labaad oo arab inaan sheego waxa weeyaan anaga hadda run ahaanta daanahay madaxda dadkan dadka tabcan anagaa la soo aadaya laakiin meeshan dowlad kenya dhahan ku dhex jirna dowladdan waa inay wax naga dhahdaa wadadan dowladda kenya inay wax ka dhahdo oo halkeeda ay keento baa loo baahan yahay waa wadadan
هذا سدح بلد كهرة وضد الله جاجي سيد الشيء جاي أوي حلا جاجي أوي ما مال أنت عارف لوشي مال ولا هاجي مال ليه سو أنفيا مرك مدة لبعد دولة دبية هنيتو دامسكا أو كرل اللي قصوا فكينا يو أو الأكسون جاي حلب أول شيء دولة كي نشل قبل أنتي أنقال له إلى شقة أي أسكاله حلكي وحنا نقول له إن بيها مارت مال لوجود دو كرو مركو رابك وبتو إن لا هلا ما إن مركز أوروبا إن بيه إن الجوس وفقيه أو مركز أنا قصدي الأمر فانه وذكر يقول لما دان أو مارت بيرهن يكو بيرهن بيرهن يكو بابان مركز ماشاس وروي ما نقل جرا وأسكون نقول هنا كل واحد أنت كبدنا واحد أو مارت لوجك سنكر معها أما وإن أنا هنا ودر مارت رنانتي إسكور قبو ونقول قبي كرو oo sidan ma aasno dhaami karo salaam aleekum kwa majina naitwa Daud Ahmed kutoka Kenya Red Cross Garissa branch and nataka niongelee kidogo kuhusu Kenya Red Cross ile jambo imefanya so far tuli deploy two speedboats ambayo inasaidia kwa rescue and search and rescue missions alafu pia tuliweka tracing desk mbili moja hapa Mororo na nyingine huko Garissa County Teaching Referral Hospital kwenye mochari pia tunafanya psychosocial support kwa wale watu ambao wamefiliwa tukipata watu wamefiliwa tunakuja pale tunawaeleza polini tunakuwa nao pale kwa sasa ile information napata ni kwamba watu 23 walikuwa rescued jana usiku kwenye hiyo boat ambayo ilianguka na leo asubuhi tulitoa mwili moja ya msichana adult female moja asubuhi ndio tuliweza kuokoa tukaleta tukapeleka kwa mochari familia walichukua wakaenda kuzika tunasema pole kwa hiyo familia pia saizi hili habari napata ni kwamba kuna mtu mwingine mmoja msichana pia adult female amepata mwili yake imepatikana na analetwa saizi hapa so in total we have two bodies that have been retrieved so far and then we have also cases of six people who are reported missing kwa hizo tracing desk zetu watu familia zao marafiki na majamaa wao wamekuja wameripoti watu sita wako missing mpaka sasa sasa kulingana na sisi watu 12 sorry ndo wako unreported saizi. Hatujui kama wamefariki, wako uhai, hakuna familia wamekuja kuripoti hiyo kama wako missing. So hiyo ndo tumefanya Kenya Records. Ningependa pia niongelee kidogo kuhusu IDP camps. Tuko na IDP camps 8 Garissa County saizi. Zote ziko maeneo ya Garissa Township sub county. Tuko na 3 hiyo upande ya province ADC. Tuko na 3 FTC Young Muslim na Water Ground. It is unfortunate that the boat capsized along the main supply route from Garissa to Nairobi. As we currently aware, the Garissa-Nairobi highway, two sections are currently affected by the floods. The two sections are cut off and the water level are rising highly. It is unfortunate that the incident happened yesterday and we lost, as of today, one body has been recovered and 23 people were able to be rescued alive yesterday. 13 persons, we are not able to account for them. But through the help desk from Kenya Red Cross, we are able to trace that we are missing six people. As we move forward, the government is putting in intervention to ensure that no more movement is experienced in the main supply route. We only expect Kenya Red Cross speedboats to operate. Any other private speedboats are suspended forthwith. The speedboat that was that capsized yesterday, we are following leads to nab the suspect, the owner, and to apprehend him and to bring him before the court. Abdi Farah, Kulmi FM, Magalada Garissa.